سيدي وانا كسبيد العقل وغلب بحا ولما اسكو دايدي انا دلعاك لبح دا اكون كادا مساقوفك لا اياد ادير ستا سودو معامل مارك هوري صوفرو وانا كسبيد كدب كدو فوماشا فلارتا اي سارانتهاي كدب كدو فوماشا سكوري كدبنا وحاكو صوبحايا ماشا مثدرو ايكو قرانتهاي كدب كدو فو كدب markii wuxuu uga wareegtay waxa ku soo baxay meeshan ay ku qoran tahay wana kasbiid cash kadib ku dhufo meeshaas kore oo ay lacagtu ku qoran tahay ka tir lacagta aad rabto inaad dalacdo ku qor kadib meeshan city ay ku qoran tahay tir waxaad ku qortaa Muqdisho ku qor kadib meeshaas select street ku qoran tahay waxaad ku qortaa Dainele Dainele markaad ku qorto laba Dainele ayaa ku soo baxayso Dainele 24/7 ee xarunta degmada Dainele marka lama rabo xarunta degmada Dainele ka tag waxaad doorataa Dainele 24/7 kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshaas hoose ee confirm ay ku qoran tahay confirm markii aad ku dhufsato xogaha ay wareegaya kadib waxa ku soo baxaya sida tan meesha taasi ay ku qoran tahay cancel xogaha u sug hataaban ilaa ay isugu bedesho meesha cancel ay ku qoran tahay get code ay isugu bedesho u kaadi markii meeshaasi ay isbedesho oo sida tan ay noqoto waa u jeedaa cancelkii hoos ayuu aaday meesha kore waxaa ku qoran get code marka meeshaas kore oo ay get code ku qoran tahay ayaa la rabaa inaad taabato ugu hadaba hataaban meesha ay ku qoran tahay cancel ee hoose hataaban meeshaas kore ee get code ay ku qoran tahay ayaa taabsanaysa oo calaamada guudka ah aan ku saaray waxa uu ku soo saaraya option kan markuu ku soo saaro screenshot ka qaado kadib waxaad u dirtaa sarifleha waxaad ku dirtaa WhatsApp-ka sarifleha waxa kale oo sameyn kartaa meesha hoose ay ku qoran tahay code for receiving funds meesha ay ku qoran tahay 4G ee ka dambeysa ee aan hadda highlight-ka ku saaray ayaa toojinaysa kadib highlight-kaas marka uu fuulo calaamadaas koobiga ayaa taabsanaysa calaamada koobiga marka aad taabato marka aad koobi tiraado kadib waa ka laabane waxa soo furanaya WhatsApp-ka waxaad galay qaybta sarifleha waxaadna u diray ID-gaaga ayaad u diraysaa kadib 4 lambar ee koobiga soo dhaaday ayaad u diraysaa kadib lambarkaaga ayaad u dirsanaysaa hadaba ballanteenu waa Dainele 24/7 exchange waxaadna nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda sida ayaa nabadgelyo.